shaqaalaha murugmaalka ee ka shaqeeya dekedda cusub ee magaalada Berber ayaa cabasho ka muujiyay shaqada ay hayaan, ayagoona fariin u diray dawladda, sida warkan inuu uga anbaqaadayo wariyaheena Sacad Taywaan. Qaar ka mid ah murugmaalka ka hawlgala dekedda cusub ee laga dhisay magaalada Berber ayaa maanta cabasho ka muujiyay inay laayihiin xuquuqdoodii, isla markaana sameeyay mudaharaad salmiya iyaga oo mudaharaad ku soo maray xarunta gobolka magaalada Berber, iyagoo markaasi halkaasi u dacwo tagaya barasaabka gobolka Saaxil balsena sii darre aanu joogin. Sidoo kale waxa ay socod ku soo mareen isla markaana aad tageen xafiiska duqa magaalada ee magaalada Berber, halkaasoo isagana ay ka sugayeen. shaqaalahan murqmaarka ee ka hawlgala dekedda cusub ee la dhisayo ayaa la hadlay telefishinka SBC, iyagoo amuurtaasna ka hadleyna waxa hadalladoodii ka mid ahaa: sida roobka cirka uga soo da'o kale cadaalad darradu u hadhaysay ugu daaysa, cid wax ka qabanaysaana ma jirto. Hal meel baanu tuunsanayn, maayarka gobolkaanu tuunsanayna, maayarkiina waxaanu ogaanay in arrimihii laga faramarujiyo layidhi shaqo kuu talmaaya ka bax. Walaa xafiiska wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha shaqaynayn, walaa kabara saabkaas shaqaynayn, arrimaha iyaga meel shaqaynaysa oo wax ka qabanaysaa ma jirto. maalin walbana hindi baanu murmaynaa aan cid noo dhaxaysa iyo cid noo kala turjunta iyo cid qusaysa oo dowladda Soomaaliland ka socoto dekedaa dhan la dhisayo shaqo kulahiba aana jirin. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa anagu maanta wixii ka dambeeya ma dul qaadan doono. Maalintii wad ballanqaad bay samaysay, waxay tiri bisha dhammaadkeeda ayaa saxiixa laga soo qaadayaa shirkadda, mushaarkiina wixii uu yahayna laga soo qaadayaa wixii dowladdu ay soo saxiixday. Tii kama hayna maanta. Maanta markii aanu tirnay ballantii laloo qaaday way beenowday. Xafiiskii aanu tirnay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha aanu u tagnay way beenowday. Inanka wuxuu nagula soo noqday halkii maalintii hore aanu ka tagnay. Madaxweyne, marka hore waxaanu ka cabanaynaa shaqada dekedda ee la samaynayo. De madaxweyne, uma naani marmaryo yaryaro kulkulul oo bac iyo koofiyadina madaxa lalaga saaro, madaxiba uu xanuunaya. Madaxweyne, dadkiima gobolka haysta ahaa xogayaasha dowladda hoose iyo kuwii maareeyaasha shirkadoodii ayaa madaxweyne dhiiggeyga cabaya. Laba shaqa ay isku haysta. Madaxweyne, dhulkan haddii la dhisayo dee anagu maba aaminsanin bay meel wax la dhisaye. Waan ka hadlaynaa arga waxaanu ka hadlaynaa shaqada iyo shaqaalaha. Waxaanu ahayn shaqaalihii ka soo cawday dekedda magaalada Berber ee cusub ee DP waa lagu ballanqaaday. Waxa weeyaan halka kan waxaa loogu ballanqaaday ayaa waxaan ayaamihii ka horreeyay in dhalaalo galo heshiis bisha 17-18 iyada ay ka harta tahay. Waxa weeyaan wasiiradda iyo maamulka magaalada oo dhan waanu hor fadhiisanay. Waxa ay nagu dhaheen bishan inta ka hadhay bilaa heshiiska ku shaqeeya, markaa bisha heshiiskeedii baanu idisay. Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taywaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berber.